السلام عليكم ورحمة الله وبركاته تليها هي أدى نبصو جدا مهد محمد صلاة أي حفيز كا ساكا سغوتين دونا مركا أي صوب بحضو فافين ترسمي جا أه أو لا فيلا إن كي إيمان دونتو حفيز كا رئيس الوزارة وليبا كولن لها عادي أنا هين أجرا وزير أي شاب وحنا حل كان سيدا حالي لوكوس إحدي وراقة دي سيني أو بركا ديبا نقندونا هي أدى نسا عبد الله محمد علي سامبلوشي سنبلوش أو لبطة دوات كهر حل كان إنو أي هذا الهين تيس السوق آد أسوق الشي أيا هاد سير رسمي أهل جي إن إساقا نقون دوانو تلياه هاي آد نسا ما أو قميص أه وحا كل يكا هرسن إنو حفيز كلاوري يو سنبلوش ورقاد رسمي قصوا أو عدين دونتا إن مَهَدْ هاد محانا سلاد تلياه آد نسا xafiiska baneeyey sidoo kaletana uu imaan doono sanalo haseyeese aaloe horay taliyo sirdoon waauusoo noqday xiligii xukuumadii raiisulwasare xasan cali kheyre waana nin inta badan sirdoonka arimaheeda wax badan ka yaqaan oo kusoo shaqeey ama taliyo unoqday halka mahad maxamed salaad oo tookadan ahaa taliyaha nisa waxyaabo badan oo uu qabtay guulo badan oo hay-ada laga gaaray iyo isaga oo sidoo kale sheegan kara waxqabad ku aadan in isbedelkii amni ee caasimada laga dareemay waxa uu banayn doonaa xafiiskii dadka ugu kidmenay e haadanisa nis waxaa hogaan unoqon doona maer ao balse amalosi markan uma imaan doono xafiis faaruqa ama howl qabiyadeedu ay badan tahay waxaase gacanta ugeli doona dkumentiyo faakiisas ilhadaay ulugleyisaraakiil sarsare oo gacanta lagu hayo iyo sidoo kale nidaam loo dajiyey in lagu sugo amniga dalka si gaar ah waliba caasimada magaalada muqdisho oo qaraxyada iyo weerarada tooska ah ay aada uga dhici jireen ka hor inta aan mahad maxamed salaad loo magacaabin taliya hay-adda nabadsugida taas keliya ma aha wax aan anaga amaan isaga ku hubineno mahad salaade laakiin waxa itus itaabsiigaa ee muuqda waxaa laga xusi karaa ko in magaalada oo idil kamirooyinka wax basaasa ama sida qarsoodida wax uduuba ee cc camerada in laga hirgeliyay taas waxay sahashay sidoo kaleetana hoos u dhigtay weerarada kooxda ay ku qaadi jireen e hotelada iyo xarumaha kale ee dowladeed kadibna ay u suurageli jirtay in iyaga oo aan la raadgelin ama la aqoonsanin inay baxsadaan

hay-ada nabad sugida iyo sirdoonka qaranka ee nis sanbaloshe dabcan waxa uu sii amba qaadi doonaa howl bilowgeedu uu wanaagsan yahay waxaana laga filayaa inuu noqdo nin dhamaystira qabyadii howsha looga tagay sida haday noqon lahayd dardargelinta howlaha hayada iyo siberitaarida guulo kale oo laga gaaro iyo horumaro kale oo laga gaaro hayada arimaheeda sida xuraanka oo xoog badan la geliyo iyinaanay hay-ada keliya ku koobnaan gobolka banaadir ee sidoo kale xogaha iyo macluumaadka dheeriga aba ka hesho colka ku dhuumanaya jida ama meelaha meyiga fog sid kal cidmda xooga dalka somaliyed ay dagaal kula jira kooxda baxsadkasi aaaaintiirasmia mark soo baxdo ma sida la fil wunnaliyramia ada waxa markaa ka dambeeyana waxaa lanoo xaqiijiyay in loo gudageli doono sidii xil wareejin labada mas-uul ay u yeelan lahaayeen waa in mahadsaad uu dokumentiyada iyo galalka u haayo ku wareejiyo taliyaha cusub markaas oo ay dhammaystir noqon doonto xilla wareegista a ayaa imaanaya sidoo kale ama noqonaya taliyaha nisa iyada oo su-aalo badan ay taagan yihiin beryihii dambe markii waliba si gaara loo tusaaleeyo weerarkii hotel sl ee u dambeeyey oo dadka dowlada kasoo horjeeda waliba aadka u mucaarada ay aada farta ugu fiiqayeen weerarkaas in meel madaxtooyada u dhow inuu kadhacay ay suaalo badan oo amnigaa abuureyso inkasta oo dadkii kulug lahaa lasoo qabtay hadana markasta maaanu ahayn weerar la filan karay meesha uu ka dhacayna suuragal ku noqon kara waqtiga u dhacay بصير رسمي أو ما عدا سبب الصحة اه اكنتي إن مهد محمد محامس راد وحفيز كان بناءه هصير شيء وركض يدو كل آت كل أسبوع رح مراعيو ايه مالها قارن لغشها هيو ايه مركز دم بنا حقيقة إن كل هو هذا أي كلو ده هاي وإن مهد محمد محامس راد ودونه يو إنه بريت روس قليو أما العالم دارشة كل العالمه من كحد ده ثلاثة كلمدوك هاي يا ماستر كارخور دارشة ده دا سوء أدن ايه كلمدوك وخمسة ومية دم تا taas ayaana wararka intooda badan ay sheegayaan inay keentay damaca mahad salaad ee ah inuu sii xejisto kursigiisa nisa inuu in ka doorbiday in maamulkaas uu majaraha u qabto maanta ayaan sugaynaase faafinta rasmiga ah ee xilka qaadista ama magacaabista snbloc